Bara del en ad ya ad en runtu wuxu nahay wixii xal meeshan ka dhacay wax laga naxo waaye burburka ku imaaday suuqan oo imaato badan ay ku nooshahay maalkan faraha badan ku qasaaray inta qoys oo shal wax haysatay oo maanta wax laa noqotay wax aad looga naxwaay runtii dadkii dhibkaan aad ku imaaday waxaan leenahay booleyni waxaan qudreyla ay ku dhaceen si ay ku dhacdayba marka waxaa muhiim ah inuu dadkaas sidii ku badbaadi lahaayeen laga hadlo waqti oo isdaba guur ah oo election lagu jirana waa lagu jiraa laakiin waxaan isku daynaa insha allahu tacaala musharixiin iyo madax iyo muslimka madaxdoodii meel ay ahaadaaba oo reer wajeer county inaan isu nimaadna oon masaakiintan sidii loogu badbaadin lahay falkeedii aan ka hadalno insha allahu tacaala waxaana codsi u jeedsanaynaa muslimiinta meel ay joogaanba oo dadkan wax u tari karta maanta oo caawin karto tan suuqa insha allahu tacaala waxay huri doonin dowladdii soo gasha tu dadkan ka naxayso hadday tahay in maamooyinkan loo dhiso suuq rasmi ah securitiisana la ilaalin kara korontadiisa la kontrooli kara oo ay ka baxaan baatigan iyo daashashkan si ay haddina tan u kalaata aysan u qabsanin insha allahu tacaala waxaan u ballan qaadaynaa annaga haddaan dowlad noqono dadka sida suuqa mujinga in aan suuqa dib ugu dhisno insha allahu tacaala in lacag dowladeed ay ku shaqaystaan aan siinna billahi alkariim insha allah ka horena insha allahu tacaala waanu is imaanaynaa wax walbo gacan aan ka geysan karna ayaan fiirinaynaa insha allahu tacaala waana in la qabanaynaa wixii tabartayne laakiin dhibkan waxaa looga bixi karaa keli in magaalooyinka magaaladaani laga dhisa suuqaq maamooyinka ay ku becsharaysan karaan oo nidaam leh oo mashquulo leh oo biyo leh oo sar ah oo dabaq ah insha allahu tacaala biidnillahi alkariim cabsida kale oo la gelinaya sokomjinga dadka ku becsharaysta waxaa weeyaan mar walba in la leeyahay baloodkan waa la qaadanaa iikana layeela baloodkan nin lahaan kara oon lahayn oo dowladda wajeer county ee ma jiro wajeer countyna wax kale ku samayn karta ma leh wax kale oo ku samayn karta ma leh oon ahayn in ay maamooyinkan ku ganacsadaan waxaa saaran baloodkan waxaa saaran wax la yidhahda caveat caveat waxaa waaye annagaana saarnay mar oo laga hadlay in la boobi rabo ayaa la saaray titleka waxaa iskale wajeer county wax kaloo loo isticmaali karana ma leh oon ahayn suuq marka cabsida liingilina waxba kama jiraan madax wax ka ogna waa jiraan oo shaqada wax weyn ka qabatay runtii waa la ogsoon yahay marka baloodkan wax kaloo loo isticmaali kara ma leh ninkii ka fikirsan in baloodkan wax kale loo isticmaali karo wax kale oo loo isticmaali kara baloodkan ma leh wax keliya wax loo isticmaali karo waa inaad suuq noqdo oo maamooyinka iyo masaakiinta hadda ku becsharaysta ay ku ganacsadaan marka saasaan in sheegaynaa walaalayaal aad baan ugu xunnahay booleynaysaana waan in la jirnaa waan iskula jirnaa bidnaa lkarim asagana walaalayaal baabuurka countiga u yeella oo dabdamiskee waxaa la rabaa 100 mitr inaad biyo kasoo shubi karo baabuurkaasi nooc u yahay waxaa waaye waagan tijaabin jirna waad ogsoontiin waddadan aan ku xaaqi jirnay 100 mitr inaad biyo ka shubi karo laakiin baabuurka hadday biyo ku sii jurin ood standby sii ahayn ood maaragtay hegan sii ahayn waxaad qaban kara ma laha biyo lama raadin kara markiis dab aad bilowday lama raadin kara dad tababaran iyo baabuurkii oo diyaar ah oo markii wax dhacaan soo orda ayaawan lagu badbaadin kara ma taamis ma marka insha allah dowladda hadaan samayno waana ka rajo qabnaa insha allahu tacaala baabuurraas inaan badinno idaarad u samayno nidaam u samayno kala dambayn u samayno biyo ay la sii oolaan oo markii dhib dhaca ay dadka badbaadiyaan aan isku dayna insha allahu tacaala